Ecco, devo adorare che torni ma all'inizio di media, per l'anno di anno che ho sotto su Scrapchar con Berka Frodda, ora che vuoi dire, devo torni ma arba, ho fatto passare sei nostri soldi fatti nel gioco. Ma da quando formaggio, oh, hal d'oro, se kuddi gani sulla marcasa, ne sedda d'oro, se ayam bisca la sosa, se stavo a hatte, ma da quando formaggio, ayah, io, ma da hada kalakarko, do afdulti, ayah, scudaya in hal d'oro, se, o ma da quando formaggio, dan oi hal kasi e kudishi, yan, circa magara da dosa marebe, harunta mamul, che gelmudu, go formai, ma da hada mamul, goblede, da yed dolet, da dehe somalia, oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa la soo hor dhigay ilaa 4 nooc doorasho oo kala duwan. Noocyadani doorashada ayaa waxaa shirka hor keenay guddiga farsamo shirka dhuusamo reeb 3 ee ka baaraandegaya nooca doorashada dalka ka dhacayso isla markaasina hal xabo oo madaxweyne farmaajo Danwah ayaa inta badan ay isku raaceen ama loo badan yahay. Guddiga ayaa noocyadan u gudbiyay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyadoo ay shirka qaadaceen Axmed Madow iyo Saciid Dani. Noocyada doorashada ee guddiga soo bandhigay ayaa waxa ay kala yihiin kow doorasho dadban oo la kordhiyey tirada codbixiyayaasha laga dhigay ilaa 1000 qofood, taasoo ergada ay isla soo xulayaan odayaasha iyo bulshada rayidka ahi wadajirka loo dooranayo xildhibaanada oo dhici karta ka hor Febraayo 2021. Labo doorasho isugu jirta toos qof iyo cod iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhacaysa qaar kalena loo qabanayo, waxaana codeynaya dad ka badan 1 milyan oo lagu qaban karo ilaa July 2021. Doorashada saddexaad qof iyo cod biometric oo ay codeynayaan ka badan 3 milyan oo qof oo qaadanaysa 13 bil tala soo jeedinta guddiga doorashooyinka, 4 qof iyo cod oo isdiiwaangelinta iyo codeynta isla maalinta dhacaysa 3 ilaa 4 milyan oo qaadanaysa 9 ilaa 12 bil. Si kastaba ha ahaatee, qodobka labaad ayuu madaxweyne farmaajo aad u doodoonayaa oo ah doorasho isugu jirta toos qof iyo cod iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhacaysa qaar kalena loo qabanayo, waxaana codeynaya dad ka badan 1 milyan oo lagu qaban karo ilaa July 2021. sida wararka naga soo gaaraya dhuusamo reeb sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ku dhagan nooca labaad ee ah waa doorasho qof iyo cod ah iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhacaysa qaar kalena loo qabanayo, taasoo la sheegay inay codeyn doonaan 1 milyan oo lagu qaban karo ilaa July 2021. Madaxweynaha Farmaajo ayaa kala dilay madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaana hadda muuqata inuu taageero xoog leh ka haysto madaxweynaha Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo marti gelinaysa shirkaasi. Madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qaybgalkooda shirkaasi shuruud adag uga dhigay in marka hore ay madaxweyne Farmaajo magacaabo ra'iisul wasaare, fuliyo waxyaabaha ka soo baxa shirka iyo beesha caalamka ay markhaati ka noqoto shirka, iyagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu heshiisyo hore uga baxay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladaasi ayaa iminka magaalada dhuusamo reeb laysku hor fadhiya, lamana oga wixii ka soo bixi doono ama midka rasmiga ay ku heshiin doonaan walow qodobka labaad ee doorashada qof iyo cod ah iyo mid dadban uu doonayo madaxweyne Farmaajo islamarkaasina maamul goboleedyada asiga daabacsan uu geynaya sanduuqyada, islamarkaasina dad asiga lasoo kiraystay ama lacag la siiyey u codayn doonaan, islamarkaasina halkaasi madaxweyne Farmaajo mar kale 4 sano uu ku heli doonaa. Dhinaca kale, wejiga koowaad ee qorshaha kahortaga fatahaadda beledweyne oo lasoo gabagabeeyey guddiga gurmadka xaalka waara ee fatahaadda magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta oo 4 ah waxa ay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee dadaalada wax ka qabashada fatahaadaha xaaladda degdega ahi. Xubnaha guddiga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen dhisidda biyo xireen si looga hortago fatahaadaha uu sanad walba magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan uu wabiga ka geysto, isla markaana ay ka barakacaan kumanaan qoys oo shacab ahay. Goobaha biyaha xireenka laga sameeyo waxaa ka mid ahay tuulada Hilikiliyo oo dhacda duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada beledweyne, halkaas oo ka mid ahayd meelaha biyaha sida daran uga soo jabsan jireen kakaarada. Injineer Cabdi Kariin oo ka mid ahaa injineerada gacanta ku haya dhismaha biyo xireenka ayaa sharaxa ka bixiyey sida ay u socoto shaqada dhismaha biyo xireenka si aysan mar kale u dhicin fatahaad uu wabiga Shabeelle ka geysto magaalada beledweyne. Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa dhankiisa sheegay inay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee biyo xireenka Hilikiliyo, isla markaasina ay rajaynayaan inay guulo ka gaaraan
guddigani ku howlan la tacaalidda iyo ka hortagga fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa samaynaya carratuuro waaweyn oo ay dhigayaan goobaha uu webiga ka jilicsan yahay si uusan u fatahin. Fadeexad culus madaxweyne qoorqoor oo isku dhiibo madaxweyne Farmaajo, isla markaasina weji cusub oo mooryaannimo ah la soo baxay. Madaxweyne qoorqoor wuxuu maalmo ka hor ahaa xidig ka dhex muuqda siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna ku guuleystay in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka aheyd isugu keeno magaalada Dhuusamareeb, laakiin wuxuu noqday islaantii xariga ay subaxii falkiday galabtiina furfurtay. Wuxuu ka abaal dhacay madaxweyne qoorqoor taageerayaasha shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka galmudug iyo hiladii dowlad goboleedyada gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland iyo inta kale. Wuxuu garab istaagay madaxweyne Farmaajo, iskuna dhiibay oo diiday in uu magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha oo ay beesha hawiye lahayd, taas oo beddelkeedana mahadi guuleed ayuu u magacaabay ku meel gaar. Mahadina shaqadii wasiirka arrimaha gudaha lahaa ayuu ina adeerkiis u magacaabay, isla markaasina wixii dhamay asaa gacanta ku haya. Dooda Dani iyo Axmed Madobe waxay ku salaysan tahay in uu kursiga ra-iisul wasaare la magacaabo hawshana loo dhiibo wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin qoorqoor wuxuu hiladaas ka doorbiday in uu amarka madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin isku qaato, isla markaasina lana soo baxo midabkiisii dhabta ahaa ee u qarsoonaa isla markaasina mooryaannimada ahaa. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne qoorqoor oo isku dhiiba filla Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayuu isku dhiibay, isla markaasina ceebtii adduunka ayaa soo food saartay qoorqoor oo garbihiisa ay bannayn doonaan dhammaan dadkii oo kusoo xirigeli beenbeenta oo ahaa dadkii mucaaradka, isla markaasina kasoo horjeeday doorashadii galmudug oo ugu horreeyaan Faqi iyo Saabir. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor oo ceel dheer ku dhacday. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Saciid Dani oo ka warhelay dabinta siyaasadeed uu dhigayo Axmed Kaari iyo qoorqoor, isla markaasina uu isku dhiibay madaxweyne Farmaajo. Sida ay ila wareedyo lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen calansida media mowqifkii Axmed Cabdi Kaari iyo qoorqoor ee ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban oo ay ka midaysan yihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa si lama filaan ah isku bedelay kadib markii uu heshiis hoose la galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne qoorqoor ayaa madaxweynaha Soomaaliya la galay heshiisyo ah in xilka ra-iisul wasaare loo magacaabo shaqsi uu isaga wato, taas oo beddelkeeda uu Axmed qoorqoor ballan qaaday inuu madaxda maamul goboleedyada ka dhaadhicin doono in uu dalka aado doorasho qofii cod ahay, si taas loo gaarana ay lagama maarmaan tahay in dowladda hadda jirto la siiyo muddo 2 sano ahay. Heshiiska ay gaareen Axmed Cabdi Kaari qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo ayaa dhigaya in madaxweynaha galmudug soo gudbiyo liiska shaqsiyaadka u doonaya in loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha, isla markaasina uu madaxweyne Farmaajo ka doorto qofka uu rabo, waxayna xogta sheegaysaa in qoorqoor uu gudbiyey liiska ilaa 5 musharax oo kasoo jeeda beesha Habargedir. Tan iyo markii uu qoorqoor heshiiskaani la galay madaxweyne Farmaajo, wuxuu bilaabay dadaal ku aadan inuu ka miro dhaliyo waxyaabihii ku qornaa heshiiskii, wuxuuna shir kala duwan la yeeshay guddiga farsamada doorashooyinka oo ay ka maqan yihiin kuwa matalaya Jubbaland iyo Puntland, ilaa uu Dhuusamareeb kaga dhawaaqay inuu furan yahay shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe xilli ay qaadaceen Axmed Madoobe iyo Dani. Madaxweynaha galmudug oo kaashanaya dowladda dhexe ayaa ku guuleystay in madaxweynaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu qanciyo inay taageeraan qorshaha muddo kororsiga ee dowladda Soomaaliya, taas oo beddelkeedana iyagana loo ballan qaaday in la siiyo lacag iyo madaxweynaha Hirshabeelle laga caawiyo sidii uu mar kale xilka kusoo laaban lahaa. Axmed qoorqoor oo telefoon kula hadlay madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland ayaa ku guul dareystay in Axmed Madoobe iyo Dani ay kasoo qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3, taasoo beddelkeeda ay soo saareen go'aan culus oo ay ku diideen shirkaasi. La wareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa calansida media u xaqiijiyay in Saciid Dani iyo Axmed Madoobe ay fahamsan yihiin heshiiska ay gaareen qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo, isla markaasina aad ula yaaban yihiin qoorqoor oo isku dhiibay madaxweyne Farmaajo, isla markaasina weji kale la soo baxay shirka Dhuusamareeb 3 uu yahay shirqool siyaasadeed oo la doonayo in loo dhigo, sidaas daraaddeed aysan marnaba ka qaybgeli doonin shirkaasi ilaa laga helo xukuumad heshiiska la galo fuliso iyo beesha caalamka ay markhaati ka noqdaan waxyaabaha lagu heshiiyo maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Farmaajo ayaa ku heshiiyey in shirka la furo, isla markaasina laga soo saaro warmurtiyeed iyo isfaham ku aadan nooca ay noqon doonto doorashada dalka ka dhici doonto, inkastoo uu jiro cadaadis ka imaanaya beesha caalamka oo ku aadan in shirka uu noqdo mid ay ku dhan yihiin dhammaan maamul goboleedyada dalka.